أنا مسلم نسبوا لديني كل عار. أنا مسلم وصموا يميني بالدمار. أنا مسلم. بسم الله. diinta islaamka maanta waxaa lagu tuhmayaa inay tahay diin argagixiso. maxaa yeelay sharciga islaamka wuxuu baneeyaa jihaadka ama qitaalka. marka hore qitaalka micnihiisa wuxuu noqonayaa in ay dagaal isaga hor yimaadaan laba quwadood ama laba ciidan oo iska soo horjeeda. haddii aan si kale u dhigo, islaamka wuxuu baneeyaa dagaalka ciidamada. haddii aan eegno sharciga baybalka, wuxuu baneeyaa dagaalka ciidamada, waxaana intaa dheer baybalka inuu baneeyo wax aan ku banaanayn sharciga islaamka. bimacnaa baybalka wuxuu baneeyaa in lala dagaalamo cid aan awoodin inay dagaalanto amaba isdifaacdo. dhanka diinta islaamka, nabigeena Muxamed sallallahu calayhi wasallam wuxuu inoo jideeyey aadaabta dagaalka. Anas bin Malik radiyallahu canhu wuxuu soo wariyey in nabiga sallallahu calayhi wasallam u dardaarmay saxaabadiisa xilliga dagaalka inaanay dilin caruurta yaryar, haweenka, dadka da'da ah, wuxuuna amray inaanay xadgudbin. sidoo kale nabiga sallallahu calayhi wasallam maalin wuxuu arkay haweeney dagaal lagu dilay, wuxuuna ku yidhi saxaabadiisa, maa kaanat haadihi lituqaatil, wuxuuna ka reebay dilka haweenka. arrintaasina waxaa ku soo aroortay axaadiis aad u fara badan. waxaana ka fahmaynaa in sharciga islaamka ay xaaraan ku tahay xilliga dagaalka in la dilo haweenka, caruurta, dadka da'da ah, sidoo kale in la gooyo geedaha, in la dilo dadka xanuunsan, sidoo kale dadka waddada iska maraya ee aan dagaalka shaqada ku lahayn. waxaa kale oo halkaas aan ka fahmaynaa dagaalka islaamka inuusan ku salaysnayn dilka qof walba oo aan muslim ahayn. intaas kadib, su-aasha waxay tahay, sharciga baybalka ma ku bannaan tahay in la dilo caruurta? ma bannaan tahay in la dilo haweenka iyo dadka da'da ah? sidoo kale sharciga baybalka ma ku bannaan tahay in la laayo xoolaha? su-aalahaas jawaabahooda si aad u hesho, la soco qaybta labaad. لا تقتلوا شيخا، لا تقتلوا الأطفال، ولتحفظوا عرضا، لا تهتكوا الأستار. وصى بها ديني في الحل والترحال، في السلم، في الحرب، في الأمن، في الأخلاق.